Chinese recovery clinic bulshay yahay daroogi iyo kiniin aad daldasha dabiib kuma ahe caafimaad nin doono daayinka bixiye daawo dhaqameed dal shisheeye iyo chinese ka degree iyo diplomada aqoonta iyo sita daawo dhaqameedka dalka maanta joogo degalkaaga keene degdeg maanta ugu taga chinese recovery clinic lafaha ku dubaxshay iyo laabta daalan ama neerfada yeesan cun cundirka calaan finan muuqad ilaaya naafada daweyntooda hurdadood ku dulowdo ama caaj dibdoodka dubud iyo bawaasiir fadhigiina u deysa idilkood badawaay dhaqanko markuu deeqda diktoorada china iyo ugu kaalay daartooda chinese recovery clinic xarunta daawada dhaqanka ee shiinuhu waa xarun cusub oo lagugu daaweynayo daawo dhaqameedka dalka china waa diktooro caafimaad oo u dhashay china waa khabiiro in ku dhow 30 sannadood ka soo shaqaynayay wadamada adduunka waa dadaalayaal ilaahay aqoon ugu deeqay cudurrada ay ka daweynayaanna waxaa ka mid ah nafo xanuunka laabatooyinka iyo neerfayaasha madax xanuunka iyo hurda la-aanta neefta sanbabka iyo xanuunada wadnaha gaasariga iyo xanuunada kelyaha cuncunka jirka xasaasiyadda iyo finanka kordhinta iyo yareynta galmada haddii ay xanuun keento xanuunada kaadimareenka cuncunka iyo ilmagaleenka iyo weliba jabtida xanuunada dhegaha sanka iyo cunaha bawaasiirta iyo daaweynta dubirta xanuunada naafada iyo daweyntooda xarunta chinese rehabilitation clinic waa xarun kugu daweynaysa daawo dhaqameedka dalka china haddaba xarunta caafimaadka chinese recovery clinic oo lagaga furay magaalada garoowe waxaa fariisanaya dhakhaatiir chinese ah oo leh takhasuska daweynta cudurrada aan kor ku soo xusnay xaruntu waxay ku taallaa xaafadda 1 Agoost gaar ahaan dhabarka dambe ee dhismaha hay-adda diakoniya wixii faahfaahina waxaad wacaysaan moobaylada shaashadda idinka muuqda